diidan waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan waa dadkii u bartay dalka inay gurtaan waa dadkii u bartay isbaarada oo wali isbaaradii wada waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid shacabkow dadka soo doorateen indhihiina ku arka ee kuraastiina ku fadhiya waxaan leeyahay han qaraarac lagu ma dhutiyo 10 qof u xidmi maayo baarlamaanku insha Allah bi idmillaahi kariim waxaan leeyahay horaa loo soconaya isbaarana way dhamaatay la qabsada war la qabsada inta taqaaneen way dhaaftay sheekadu halka ku ogeydeen waa laga gudbay toosa toosan leeyahay halka ku ogeydeen waa laga gudbay sheekadu inta taqaaneen way dhaaftay waxaan leeyahay indhihiina fura la qabsada hawshu siday u socoto salaam aleekum Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka